Good evening, directors, staff, and members of the public. I will now call this January 11, 2022, annual organizational and regular business meeting to order. We will begin tonight by acknowledging that buildings within Minneapolis public schools are located within the traditional homelands of the Dakota people. Minnesota comes from the Dakota name for this region, Minnesota Mekoche, translating to the land where the waters reflect the skies or cloudy waters. MPS recognizes the original peoples of this place and are committed to ongoing efforts to educate the community and about the relationship that Dakota people have to this place, both historically and today, as they remain here in their home. Thank you. I want to also acknowledge that Minneapolis has recently lost two pillars of our communities. Last week, Mel Reeves, and just today, Clyde Bellecourt. Both of these leaders will be deeply missed, though both of them, through their profound impact, their missions will be carried through the people. I saw Bahrain, I saw Gamini, but what happened? But it's not Sharif no Waktiro Musa. So Sharif no, I have a question. Thank you. One more sentence. As a reminder to anyone speaking to me, including during public comment at the podium. Markay bulshadu wa hadal layhin. Thank you very much, Madam Chair. Welcome back, Santai. Again, I would like to also share with you the public that our colleague here, Dr. Nelson Ince, lost his mother this afternoon. And may I humbly ask you, also, please observe his mother who was a graduate of Minneapolis West High School. Minneapolis West School nurse. She was a nurse and a colleague of the school. Dr. Ali, what's up? Okay. For the benefit of all of us, but especially for our interpreters, for those who use perceptions and for those who normally rely on safe faces to help them understand, we really do need projected voices tonight. If you do briefly remove your mask, I want the record to reflect that Dr. Alamin is excused from attending this room as she is following health guidance and quarantine after testing positive for COVID-19 last week. She's watching the media online and sends her regards to students, parents, and her constituents. And I also want to again recognize Dr. Ince. Clerk Polly, will you please call the roll? Dr. Anderson? Here. Dr. Ali? Dr. Jordan, Dr. Sarvia, Dr. Jordan, Dr. Caprini, Dr. Polis, and Dr. Anderson. Seeing no discussion, I'm going to call the motion to approve the minutes. Thank you. The minutes is presented for December 14th. Is there any discussion or any corrections?
Seeing none, all in favor, say aye. Anigoo jaminaba intii nafale ka aydaha inta ka soo jeedananay. Wasigaasi waa socday waana la fuliyay. Imika waxa sabinaa ku saabsan guddiga oo fariif labada kun iyo kob iyo labaatanka ah. Ururo hasko oo shaqadu taa la timiyaha iyo ballamaha iyo waxyaalaha shuruudaha heer. Waxaa ka bilaabanaa yani doorashada labada kun iyo labaatanka. Imika waxaan u furayaa si loo magacaabo qof ka bilaabaya hogaamiyaha ku-xigeenka qofka raba inuu saraakiisha maxafiisada doonaya in loo magacaabo Dr. Jourdain. Waan mahadsan tahay. Anu waxaan magacaabaya Dr. Ellison, ayaan magacaabaya hogaamiyaha Dr. Ellison ku-xigeenka Dr. Caprini, qofka khasnada Dr. Ellison. Thank you. We've received nominations for each position. Are there any other nominations? Any other nominations? Are there any other nominations? Any other nominations? Seeing no other nominations, only one nomination for each position, I will now close nominations and ask for a motion to approve the nominee 2022, Officer Slate. Director Jourdain. Director Jourdain. Yeah, I move to approve the Thank you, Director Ali. Director Ali, and no one. A proposed slate of officers for 2020 has been moved and seconded. Is there any discussion? Seeing none, all in favor say aye. Any opposed say nay. That motion carries, and we have an approved slate. On behalf of myself and other officers, we'd like to thank you for providing your support and confidence to us for this year, which I'm sure is going to be another year. So, thank you. Thank you very much. I sincerely mean thank you. Not being facetious. Next, I'm going to move resolution 2022-22, which contains a number of organizational matters, including approval to expand the student representative program, a review of our committee structure by the policy committee, and ask if the city and state will allow the board the option to appoint designees to certain committees, and the continuation of our board meeting health and safety guidelines. May I get a second? Thank you. Thank you. That motion's been moved and seconded. Is there any discussion? Dr. Ali, is that from earlier? Okay. Seeing none, all in favor say aye. Any opposed say nay. Thank you. That motion carries and the resolution is approved. Our next item is determine board committees and appointments to external committees and positions. As a reminder, directors appointed to represent the board on external committees will have an opportunity at the end of each business meeting to share updates of the work. Unless someone would like to make a change now, we do not have any contested committees and appointments. Shall Anatona entertain a motion to approve the committees and appointments as posted in our meeting materials? There's a second. Thank you. The 2022 slate of committee assignments and external appointments as posted has been moved and seconded. Is there any discussion? Seeing none, all in favor say aye. Any opposed say nay? Thank you. I do want to make one note. Director Alameen asked me to share with the board that she has recently accepted a position as the interim executive director at the McKinley Community Center. She has processed any potential conflict of interest given this and her appointment to the Neighborhood Revitalization Policy Board with both our staff and with city staff. She will recuse herself from any decisions related to the McKinley Community Neighborhood Association. The next nine items labeled on the agenda as items 4DC1 through 4D9 are standard annual financial authorizations, including banking authorizations and several authorizations for the superintendent and the staff to execute district business. Director Caprini, will I introduce this information? Thank you. Is there a second? Thank you. Items 4DC1 through 9, the 2022 financial authorizations, been moved and seconded. Is there any discussion?
Seeing none, all in favor say aye. That motion carries. Next up is the 2022 board meeting schedule labeled as resolution 2022-3. Can I please get a motion to approve this? Thank you. The 2022 board meeting schedule has been moved to second. Is there any discussion? Seeing none, all in favor say aye. Any opposed say nay. Thank you. That motion passes. The schedule is approved. Next, we will take a few minutes to recognize our recently departed student representative, Mary Gabramesco. After I offer some words of thanks to Mary, I'm going to invite any others to also do so. Then I'm going to give Mary a chance to give us some comments before we take a short recess and move to the regular business portion of this meeting. Mary, on behalf of this board and district, I want to thank you for your service this past year. Not only joined us up here on the board, but the school representative I found their own unique way to make an impact in Mary. You've been no exception. While often more time-consuming, participating in the work that leads to the island in which we will vote, it has often the best way to influence the impact of other students in the Senad district. And you've just been super impressive, and I want to thank you. We have all valued what you've brought to the board, but perhaps most importantly, as Superintendent Graf will share with us last meeting, it was a large part of your input that will bring two students to the board starting this year. So thank you very much. You've done all of this. Wow. In this COVID pandemic, and just working and bringing the student voice and working really hard to do that. And it's been trying, I know. And I want to thank you for that. We're going to be thrilled to see the amazing things you do in the future. And I think that's something you've planned already. And I was just super excited to know that we thank you and we appreciate you. And good luck. Would anybody else like to say anything, like to reiterate my thanks to you for all of your service this year. It's been a pleasure to serve with you. I really appreciated your eagerness to understand these issues. And I know you spent a lot of time outside of the meetings, spent a lot of time in our meetings, but you spent a lot of time outside of our meetings, studying the issues, doing research, and you and I have had really good discussions over the last year, I know you spent a lot of time with Brian's track as well, and I'm sure you were prepared and thorough in your research and really thoughtful and how you approached your work. You showed incredibly modeled great persistence during the year that has tried everyone's patience. So I really appreciate your service, and I'm certainly glad you're part of the MPS. Director Surya. Wow. The only thing that I can tell you is that I certainly have no doubt that you're going to achieve anything that you want in life. Young people like you are the reason that I decided to run for office. I honor you and respect you. Director Caprini. Thank you, Charleston. I just am so inspired by you as a person, as a student, soon to be adult. I'm excited for your future. So many amazing things that are going to happen, not only to you, but also to all of us. I really appreciate the time you spent on that call. I'm going to jump off and try to figure out what's next.
هان وقت ما متقاعدنا شيء كفي عن أي وضيع لنا أن كبرتي. You're a trusted person. قفل أمين يا عطاي. You're an amazing listener. قف أد في عن دقيس نبى عطاي. وحدا ياتو كدين كتار عن كدين كتار. I don't feel awkward saying this at all, but I've admired you so much. أنا أد ما كنت احترامي وحتى قف كيس إيه. So حكوم مثل كوف الجين ياخ وناك وتكون عصنت هاي. Thank you, Director Ali. Director Ali. Thank you very much for your service. And I know that the work that you have done in South High School, it's something that we all notice. The leadership, your courage, you are model to the students. Especially in this difficult time of pandemic. Despite you were students also, you have the assignments, classes, you were with us in the Zoom, hours. We thank you for your service. And I look forward to seeing you serve in this community. As already you are a leader. You are a leader of just now.
هويدي هلكان وسو قتي سند انتان كسو انا وسند انتان دنكور وحاي غتري the fact that I've been able to live up to them sobto yani on gari meshi ay raben yani in the fact that you gave me the opportunity to do something I want and fursat ani salan wa waxan wali gay ba filaynin oo samaynay wadna santi Allison, if I may, just for a moment. Sure, Allison. Representative Gebemesco. Gebemesco, that's probably the last time I'll call you that. Thank you. Thank you, Superintendent. Everyone could please join me in thanking and congratulating student representative Harry Gebemesco one last time for her service to the school community. والله بحيس الدونا وادمع سنتي إمكو عن قادنا شدي 20 منت وبس مركب كميش صور نقضى اللحلة إيه ربع
will now call this meeting back to order and move to our next item, which is public comments. Haddana waxaan ka hadlaynaa arrimaha oo bulshada ay noo soo gudbiyeen. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda faallooyinka lagu soo gudbiyey voicemailka. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta waxbarashada. Waxaan u dhowahay Davis Center, meesha hadda gooshan lagu hayo. Arrintan waxaan rabaa inaan soo jeediyo faahfaahin dheeraada. Thomas Jefferson ayaa wuxuu yidhi in hadda ka hor ay jiri karto in aysan dadku macnaha samaynaynin in xornimadooda macnaha ay qaataan iyaga oo fahmaya waxbarashada. Sidoo kale George Washington ayaa wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya horumarinta arrimaha bulshada, marka su-aashu waxay tahay sida ay tahay ra'yiga bulshada uu u saameyn karo xaaladaha dhacaya. Hadda marxalada ayaan ku jirnaa waddanka Maraykanka oo saameyn adag ku leh waxbarashada gaarka, marka dadku aad ayay u hooseysaa tacliintoodu, gaar ahaan tacliinta bulshada guud. Minneapolis Public Schoolna qayb ayay ka tahay. Waa arrin la yaab leh. 8 sano ee aan qiimeynta ku waday waxbarashada Minneapolis Public Schools, marka district wuxuu ku jiraa xaalad adag oo aad u kharriban. Xaaladda COVID-19-kana waxay mugdi gelinayaan xaalada dhabtaha ee ka jira district. Magacayga waxaa la yidhahdaa Emmy. Waxaan rabaa in aan idiin sheego inaad muhiimad siisaan macalimiinta hawlahooda. Markii la kordhiyey macalimiinta, waxay tiradooda waxay faa'iido u leedahay ardayda, wanaag ayaana ka soo baxa. Marka 5 sano ee soo socota ayaa u baahan tahay in la kordhiyo macalimiinta, iyadoo arrintaasi saameyn ku yeelan karta cadaalad ufulidda macalimiinta iyo sida aan u kordhinayno tirada macalimiinta ardayda. Waxaad u baahan tihiin in la sameeyo isbeddel muhiim ah oo ku saabsan hawshan iyada aan ka hadlayno. Arrintan waxay u baahan yihiin ardaydu inay iska dhex arkaan macalimiinta waxbaraya, inay noqdaan dad matalaya iyaga fasalka dhexdiisana laga dareemo. Fadlan, ardaydeena iyo shaqaaleheena waxay u baahan yihiin inay isu noqdaan muraayad dad isu mateli kara. Arrintaasna mas-uuliyad ayaa idinka saaran in macalimiintana aad ka dhigtaan dad isku dhex jirjira oo midabo kala duwan leh. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Clay Mukalagi. Waxaan ahay waalid ay caruur u dhigtaan Minneapolis Public School. Waxaan rabaa in aan idiin soo jeediyo dareenkiina ku soo jeediyo hawsha ku muhiimsan macalimiinta aan caddaanka ahayn in loo shaqaaleeyo Minneapolis Public Schools. Waxaan aaminsanahay in macalimiinta aan caddaanka ahayn ay adag tahay in xuquuqdooda la ilaaliyo haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto. Waxaan rabaa in aan caddeeyo arrintani in ay muhiim tahay waxbarashada iyo weliba ammaan qabka iyo badqabka macalimiinta madow waa in la ilaaliyo, isla markaana cadaalad laga sameeyo qaabka loo shaqaaleynayo dadka. Markii aan fiiriyey hadda
isbandhig lasoo bandhigay laba sano ka hor oo muujinaysa maaragtay sida ay wax u baranayaan caruurta, waxaad moodaa in aan weli la kordhinin sida ay wax u soconayaan caruurta. Marka waa in laga dhiga, hadda waxay yihiin 118, waa in laga badiyo intaa oo 22.5 laga dhigo. Marka waa in la sameeyo hab lagu shaqaalaynayo islamarkaana lagu xaqiijinayo in ay sii joogaan. Mar haddii aad la fadhidaan macalimiinta kana sheekaysanaysaan kulanka iyo qaabka loo shaqaalaynayo, marka waxaan u baahannahay in arrintaas wax laga qabto. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Aisha Cusman, saddex ciyaala ayaa ii dhigatay Suud. Waxaan rabaa in maanta aan ka tago fariintan inaan idiin sheego in macalimiinta ay ka koraan, macalimiintu faa'iidana ka helaan caruurta dadka madowga ah ee macalimiinta u eg. Aniga ayaa arrinta ka markhaati kacaya. Aniga markii aan kasoo qalin jabiyey dugsiga hoose sare, kadibna aan aaday jaamacadda, waxaa i caawiyey nin kansalar oo madow ah si uu iga caawiyo wixii aan rabay inaan barto jaamacadda. Marka culays ayaana wada haystay, qof fahmi kara ayuu ahaa meesha aan ka imanayo. Marka waxbarashadaas dhinaca caafimaadka ayaan bartay. Marka waana ku faraxsanahay wixii uu iga caawiyey. Marka caruurta madowga ah iyo dadka indigenouska waxay u baahan yihiin inay helaan dad u qalma islamarkaana matala iyaga. Waxaan fahamsanahay in hadda wadahadal lagula jiro teacher unionka. Waxaan marka aan soo jeedinayaa in muhiimad la siiyo macalimiinta madowga ah ama aan caddaanka ahayn, shaqadana ay joogaan oo aan laga eryin. Waxay u egtahay inaynaan shaqaalaynaynin macalimiin madow ama aan caddaan ahayn. Waxaan rajaynayaa in aan kor u wadno. Waad mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Magacayga waa Joan Bradington, waxaan ahay waalidka laba caruura oo dhigta Minneapolis Public Schools. Waxaan rabaa in aan xasuusiyo Minneapolis Public School inay xoojiyaan shaqaalaynta macalimiinta aan caddaanka ahayn. Dadka aan caddaanka ahayn waa laga tiri badan yahay. Sanadkii horena waan ka hadlay arrintan. Waxaa muhiim ah in arrintan wax laga qabto. Waan fahmayaa in xaalado badan ay marayso degmadu, haddana lala shirayo kulanka macalimiinta. Marka arrintan in muhiimad la saaro, macalimiintana loo fiiriyo midabo kala duwan. macalimiinta madowga ahna islamarkaana la tixgeliyo oo maaragtay shaqooyinkoodana loo daayo. caruurtu waxay u baahan yihiin dad iyaga mateli kara oo u eg inay wax baraan. Marka arrintaas waa muhiim, muhiimad xooga in la saaro ayaan codsanayaa. Waad mahadsantihiin. Waan idin salaamay dhammaantiin. Magacayga Lewery Sidil ayaa layirahda. Marka 10 sano ayaan u shaqaynayay degmadan. Waxaan soo ahaa macalin ka shaqeeya xisaabta waxbara ardayda. Waxaan rabaa maanta in aan idiin xaqiijiyo in sare loo qaado laga daayo arrinta halka sana ee la gelinayo probationka, isla markaana in loogu daro macnaha macalimiinta si ay u sameeyaan horumar xagga waxbarashada ah halkaasna ay ku jiraan probationka. Marka Mr. Graff markii uu yimid xafiiska, wuxuu sheegay inuu wax ka qaban doono arrimaha literacy-ga iyo cadaaladda, laakiin hadda weli ma aysan dhicin arrimo ku saabsan tacliinta in si toos wax loogu qabto. waxbarashada ay caruurta madowga natiijada ay ka helaan ayaana caddaan u arrinta oo caddaynaysa. Waxaa loo baahan yahay in la helo horumar la taaban karo. Fadlan qaado hawshan. Waad mahadsantihiin aad iyo aad.
magacayga waa Cheryl ayaa la yiraahdaa, waxaan qayb ka mid ahay guddiga xuquuqul rayidka, ayaan ka mid ahay. Waxaan rabaa in aan xasuusiyo agaasimayaasha waxbarashada iyo guddoonka waxbarashada inay xoojiyaan arrinta ah in laga dhameeyo kontaraada hal sano macalimiinta, isla markaana xoog loo saaro waxyaabo badan oo la qaban karo. Hadda superintendentigu wuxuu sheegay inuu wax ka qabanayo qoraalka iyo arrimaha sinaanta. Shan sano ayaa la marayaa, wax hadda la qabtayna lama hayo. Marka maadaama natiijadii caruurtan loo sameeyey aysan weli wax ka hagaagin, isla markaana dadkii caruurtii laga cayirin iskuulada ay sii bateen, culaysku sii batay. Marka dadka madowga ah iyo dadka aan caddaanka ahayn ee kale, isla markaana tiro aada u badan ayaa iskuulada laga soo cayiriyaa, sababtoo ah waxaa keenaya ma aysan fahmin xaaladda dhabta ee jirta ee ardaydeena. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto, tacliinta ardaydana la xoojiyo. Superintendentiga hadda iyo boardka hadda jooga, waxaan idiin sheegaynaa in aad aqbashaan dhibka aad geysateen iyo shaqalada aad qabanaysaan. Superintendentigan maalintii la shaqaalay ilaa hadda ma uusan mutaysanin in la siiyo contractigan. maadaama aad tihiin dadkii ilaalinaya degmadan, xuquuqda dadka, waxaa khasaba in aad tallaabo qaadataan. hal sano ka badanna inaan loo ansixinin superintendentiga ayaan codsanayaa. waad mahadsan tihiin. magacaygu waa Jackie Kay, caruurteyda waxay ii dhigtaan Justice Page Middle School. waxaan rabaa in aan soo jeediyo arrinta ku saabsan shaqaalaynta ardayda ee macalimiinta laga tirada badan yahay iyo isla markaana in lagu sii hayo degmada. waxaan rabaa in aan idin fahamsiiyo arrinta muhiimadda ay leedahay, isla markaana in ardaydu ay noqoto kuwo matali kara, macalimiinta ay noqoto kuwo matali kara ardayda. marka ardayda aan caddaanka ahayn, macalimiinta aan caddaanka ahayn, in la shaqaaleeyo isla markaana hawshooda loo diro iyadoo la fiirinayo horumarka ardayda. waa mahadsantihiin. magacaygu waa Jessica, waxaan ahay waalid macalin uu dhigta ardayd. waxaan rabaa inaan idin sheego degmada in ay kordhiso ardayda macalimiinta laga tirada badan yahay. sidoo kale waxaan rabaa in aan muhiimadda arrintan ay leedahay aan idinla wadaago iyo sida ay tahay in wax ay wanaagsan loo qabto. waxaan isdhihi lahaa macalimiinta aan laga tirada badan yahay in la kordhiyo 4% si aan u helo natiijadeena. arrintaas waxaan isleeyahay in degmadu maadaama hadda ay shir kula jirto guddoonka in ay wax ka qabato arrintaas bisha February markii la gaaro, markii la qabanayo hawshan. arrintan oo maaragtay dadka laga tirada badan yahay, macalimiinta laga tirada badan yahay, shaqada ay uga tagaan, si arrintaasi loo uga taxadaro macalimiinta waa in laga hor. waxaan rabnaa in horey loo qaado arrintaas. waxaa laga yaabaa wadahadalladu inay ka qarsoon yihiin bulshada, laakiin waxaan rabnaa in aan idiin xaqiijino in arrinta aan doonayno inay dhacdo, sababtoo aad ayay muhiim noogu tahay. arrintaas ayaa sii kala siyaadisay cadaalad darrada iyo sidii loo ka tirada badan yahay. ma aqbali karno xaaladan inay sidan kusii socoto. arrintanna ma sii socon karto. macalimiinta u daran tahay, waalidkii u daran tahay, ardayda u daran tahay. waxaan u baahanahay hadda in wax laga qabto arrintaas, muhiimadna la saaro ayaan dooneynaa. waad mahadsantihiin. Thank you.
waad mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerinaa dadka u yeeraya, hadda ayaan u yeerinaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhammaantiin in aan 2 daqiiqo ka badan la hadlin, kadibna waa inaan la sheegin macluumaad lagu garan kara dadka ama shaqaalaha. Haddii aad sheegto macluumaad lagu garan kara qof ama macalin ama shaqaale ama arday, waan kaa daminaynaa mikrofoonka. Marka fursadan ayaa noo ah fursad aan ku ogaanayna bulshada, laakiin jawaab kama bixinayna. Fiise Maxamed soo kac. Hello, my name is Nafisa Mohammed and I'm an educator and a parent with Minneapolis. Waxaan magacaygu waa Nafisa Mohammed. Waxaan ahay waalid wax ka dhiga meeshan. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo waalidka guddiga inaysan siinin 1 sano ka badan, sababtoo ah muhiim ayay noo tahay in arrintan ogaano. Aad ayaan idiin baryaynaa, sababtoo ah muddo badan ayaa nagaga luntay. Waxaan rabnaa in aan muhiimadda ay leedahay arrintan ayna wax naga qabto. Isku dhac badan ayaa jira. Waxbarashaday dadka caddaanka aan ahayn way liidataa. Wuuna diidan yahay in uu macalimiintanada dadka taageera uu wax siiyo. Waxaa jira cillad ka jirta xagga iscadaaladda iyo dadka madowga ah, xagga qaabka loo karantilay ardaydana xataa cillad ayaa ka jirta. Maysan jirin qaab online ah. Marka waxaan dareensanahay arrintaas cilladaas shaqaalaheena qaabka ay u kala, marka arrintaas waxaan u baahannahay in wax laga qabto. Waan ku daalnay. Ma jirayso ammaan haddii cadaalad aan la helin. Ma doonina dadna badbaadiya dad. Waxaan u baahannahay waxna la qabto. Waxaan rabnaa dad tixgeliya arrintaas. Thank you, Kelly Jackson. Kelly Jackson, ayaa haddana loo yeeray. Good evening. My name is Verity Baker. I'm here on behalf of the Racial Justice Network. Magacayga waa Kelly Baker. Waxaan ka socdaa qolyaha cadaaladda ee xaq u dagaalamaa. Waxaan doonayaa dadka waxbarashada guddoonka iyo superintendentiga inaad mas-uuliyadiina qaadataan. Markii ay jirto dardargelin, waxbaa la qabtaa. Laakiin waxaan u baahanahay xaaladan aan ku jirno waxa aad ka qabanaysaan ee dadka madowga ah. Waxaa u baahan tihiin waa dhiirigelin, waadna haysataan. It's a lack of listening. Waxaan dareemaynaa inaydana dhegeysanin, warkanagana maqlin. Dadka madowga ah, waxaad u baahan tihiin inaad u keentaan ardayda madowga ah caddaan, dad aan caddaan ahayn oo fahmay dhaqankooda. Waana u baahan tihiin dadka bulshada inaad la tirsataan, la shaqaysaan, la tashataan. Arrintaana maydaan samayna weli. Waxaan rabaa in arrintan mas-uuliyad ay qaadataan. Dhib badan ayaad u geysateen degmadan. 1 sanona inay noqoto contractigan, raalligelin aad bixisaan. Anisa Rahim ayaa haddana loo yeeraya. AJ Awad ayaa loo yeeray. Thank you for having me. My name is AJ Awad. Amaasantihiin. AJ Awad ayaan nahay. Racial Justice Network. Waxaan qayb ka ahay gudoonka waxbarashada. Kelly ayaan rabaa inaan sii raaciyo hadalkeedii. Waxaan rabnaa inaad aqbashaan in aad 1 sano aad aqbashaan, ka badanaa loogu darin.
without asking you to diminish his salary. بدون إن عن عرض بدون أن تشتغل كعائر سنين. EPS people can get better pay, but. لكن حنوبه هن هاي هذا. What we're really asking for is just that accountability. مسؤولية إن لقاته. By just putting a simple probation period. تاس أو أي كده عيسى إن هل سنة لجليو. That gives confidence to everybody in this room. مركز أريته فإذا أي نسيني سأرنتز. That you actually care about our kids. تاس أيانا توسس إن عاد معناها عاد وحكة قبني سوهوشن احترام نو ينسين إسا تاس نما أن حريسي نوغل ما دون إن أنا بدبادي سان لكن حارنا أنا شقدي نقبستين حقوقا ذن إن أنا إذن لبئذين ير لكن وحان دون إن إن أد مسؤولية دي نقادتان and our dear beloved public system school. Thank you. Kama senti in damatin. Thank you, Krista Hogan. Krista Hogan, I had a lawyer. Good evening. My name is Krista Hogan and I'm magacaygu waa Kristin Hogan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qayb aan ka ah anigana dadka u dooda xuquuqul maart sinanta. The board limit superintendent drafts next time. Superintendent iyo xarabna in aydan uga badinin hal sano superintendentiga kuntaraada iyadoo waliba laga rabo in la xaqiijiyo in horumar uu sameeyo xagga waxbarashada waxbarashadan aad bulshadeena aad ayay u danaynaysaa waxaana doonaynaa in aad na tustaan in arrinta aad danaynaysaan waxaan rabnaa inaad na xaqiijino in sida hadda ay wax u socdaan aan la aqbali karin waxbarashada caruurta madowga aa natiijada hadda ay ku jirto wax la aqbali kara maaha waxaan rabnaa boordka in ay tallaabo ka qaadaan arrintan ay taageero noogu muujiyaan si marka wax looga qabto caruurta waxbarashadooda inta aan la sameynin contract cusub sidoo kale waxaan rabaa in aan professionalska iyo dadka macalimiinta aan ahayn in loo mushaar kor loogu qaado shaqo muhiima ayay ka qabtaan degmada mushaarka ay qaataanna waa yar yahay amaasantiin haddana ramiya jackson baan u yeerayaa titilaybiriyako baan u yeerayaa haddana Good evening. I'm Titi Layo Bidiako, Executive Director. Titi Layo Bidiako, yana hay. Our mission is dedicated to the academic. Waxaan ahay agaasimaha waxdaas ku saabsan xagga waxbarashada ardayda. Imagine if you will, a school district. Ka waram hadii village people. Hadii aad imaatid degmo dad madow ay imaadaan iyo dad oo maartay bulsho isku dhex jira. Arrintaas oo mar walba lagaga tashanayo wixii bulshada ka dhacay degmada dadka madowga ah wax badan ayay ku sheekaysan lahaayeen wax badan ayay akhrisan lahaayeen iyagoo dhaqankooda baranayay hoggaankoodana ka sheekaysanayay isla markaana dadka waxbaraya waxay xaqiijin lahaayeen in ardaydu ay wax qori karaan waxna fahmi karaan waxaa laga yaabaa inaad dhihayso hadda arrintaas way dhacdaa haddii ay run tahay arrintaas sidee ku dhacday in 18 ay 18% noqonayso With our We Win When Black Students Graduate. It was actually a partnership with the Minneapolis Public Schools. And the one thing that the superintendent made definitely emphasized is making sure that we were accountable. And of course, that seems like a logical choice, seeing that we had sida 300 oo fasalkii ugu dambeeyay ku jira oonan helin credit ay u qalin jabiyeen laakiin isagu waxuu dan gelinayay danaynaya barnaamijka ma uunan marnaba imanin qiimeynta u moodayna muhiim tahay ma dhicin
I'm saying this. Your contract needs to be 1 year. It needs to be probation. It needs to have mentors to shape it. Do that for our children. There's a standard that you create for our students that we don't have for ourselves. My children and Director Ellison's children went to school together. And we worked as hard as we could. أنا أشقينا سانو وبينو إن أي هاي لين وحبرشة وفي عن إيه هاي الكريان روتين ميينا نبدكني الله بيلا بعثن كأقل من ثلاث أو كري هل سنة وقدر أسوي ما سنت نكيما لبي أمسترونغ Good evening, I'm Nikimali Gomes, Civil Rights Attorney, and here on behalf of the Racial Justice Network. I sent you all a letter several weeks ago, and I sent another letter just a couple of days ago. I want to read the letter publicly. I'm writing again this month on behalf of the Racial Justice Network and the other concerned community members to ask you to hold the superintendent of leadership with a one-year probationary contract and clear academic performance measures. When Superintendent Graf assumed his role in 2016, he identified literacy as a top priority. That's his top priority. شایعی این سینام شو ای و حقیقتی خبرشاد و حیالوگ میشن شن سنو این سو ماده سو افلیو قرشو و خبرشو و آرینتی بتره لکی و حق سو با های عروت من بلو و خبرشاد و حساس ادرا ما مرکز مرتبا ما این کنیم و خبرشو بلاران و آرینتی من بدم و بقول کی بسطن اتکام سوال کتگا و خبرشاد و حنا یهو اکنون سیستم هاد ایه چر ریده یه خبرشو یه مجتمع نمو یه نیاز هم بگا آرینتی مدرک ما هو کلیه اینه این سیاد و حساس It has declined during the pandemic. مركز شقادة نكنة باللعب مسوي كرين هل سنة كرنا عرنتا عد إهر مركع عدين تو إساقا هي سارة تايم دور سنة دوت وحوية حاب ولغف ليا ما هي وحوف كو قلما مركع مؤونا كما سوى بحين مركع وإن لغول حساب تمو هل سنة قدر سوء لسوء لغو حيري إينا وحبرا شفي على برشك السوء بحضو وحان لبا أبقتنا وإن كل حساب تمو إذا الحساب تنكا قفك كوري إنتي مدوبين سكول كوري سلوطو مبهنين عادي وحبر عايماها لغو سيئي إن الضرورة إذا كبر هدود هدود وانكو دوران لي إنك دور شديد لكي وحان كمقلين وعدو الدار ومرسية وحال لا أقبالي كرماها وعجب تصامين مهيمة يقول إذا عروت من كرمو كرني وان أقنا هاي الباب كأفور عروت يريف كمدو شقالة وصحنا يبقى أفران مركب شير ودل إيدي باتو كينسا تكسيت I'm working with the President in North Minneapolis and South وحن ساينس وبان تاني وواحد في الكرية ويج وانا تصالة حقا من تحن اي هل كان كابدين مركا وحن قعصنا فضلا والولغيق وقاطة سي أدق وان كده اللي عروتنا دعان ما عادي عروتي يودو أدب ومسكا في عين ومحاي وقلمان ومحكسو فرصة كل ساعي وقولي استاني وضمع سنة كوليا Kulia Pringle National Parenting, and I'm handing my time over to a Minneapolis Public School parent of Washburn High School. Oh, yeah. Oh, yeah. Buenas tardes, Superintendente. School Cogamia. Mi nombre es Emma Ortiz. Soy madre de dos hijos que son estudiantes de la escuela pública. Estoy aquí para hablar del apoyo emocional de nuestros hijos. Lo siento, es por mis hijos. Yo voy a tomar, Mona.
Good afternoon, Superintendent. Good afternoon, Superintendent. Good afternoon, My name is Emma. I am here to speak on behalf of my mother. Y para pedir explicación y exigir un plan de apoyo para mi hija. Today, Manta, my oldest daughter is She was suspended. Implementación de justicia restaurativa. Sé que hace tiempo hubo un programa llamado RCRC, Centro de Resoluciones y Conflictos. This system of policies system you have is ridiculous. Waxa wax macquula maaha ruuta iskuulka laga joojinayay caawi fulintii cadaaladda dib loogu sameeyey. Waan ogahay mar hore inu barnaamij jiray loogu yaqaano CRC, Center of Resolution of Conflicts. Halka yacni lagu xalilayo xanuunta lagu xalilayo dhibaatooyinka. Tomar un camino y cortaron los fondos diciendo al personal directa esas charlas. But you guys decided to take those funds and put them in the hospital. Y ahora no tenemos personal suficiente. Estamos en un caos y nuestros niños no están recibiendo la atención necesaria. And now we don't have enough people or staff. We are in full class and our children are not receiving attention because of your suspension policy. Al superintendente y directores, les invito, visiten las escuelas o a lo menos una vez por semana. Using every single resource that we have to use. Tomen responsabilidad de sus acciones y pongan a nuestros estudiantes primero. No más suspensiones, no más. Gracias. Take responsibility for your actions. Take responsibility for their suspensions. No more suspensions, please. No more. And we also echo everything that the Racial Justice Network said. Thank you. We're going to take a brief 5-minute recess. Directors, we will reconvene at 6:45. Thank you.
Okay, I'm going to call this back to order. Okay, I'm going to call this back to order. Our next item is reports from the superintendent. Director, after opening comments from the superintendent, we will hear an update on the district's COVID-19 response to development.
I'd also like to take a moment to in the schools and not as schools, like you have not got a color for a button. Tell your shaka along on the year one over him can school of Kalani Hanakaya or time with Jogan, Mesha Jogan, Wahirabani Jogan, Sahibu Jogan, Alamin to the Anugo, Arul Tendu, or Hanka Fela in the Hada, Adum Lava, Pilot Kedip, Hibu Hadani, and the Ren of Purpadan, Yefrodo, Wayfrasin, Walrekaban, Hadassan, Alibin to the Bushododi, Walidin to the Kofkas or Rabo, and a Hufan of Samayan. معلمين تدق خنعسيهين سرق وحتى كر كرتوا تبغ ديني عرفتوا عميان وركيا شقالها أو يعني أورا يارديه دودا وهلا واحد ونصف قفك وأي أباهان هجامياش سايوسيان وحب عين سايوكوليستان وحب عين النقطة ساي معلم النقطة أنا أما هو جابية ما هو بدك لعنك الكلية عفمتك بشدة وأنا أركيا دتك شقيني دتك بشدة عفمتك شقية وقت كرب صار كرمة وحكالي حالة سكول كينونا وحالة ود كينو يهيم نقوان تالي وان لكن وحر أرددين يا كربنا يعني إنه إنه جامية ديري قلين هران وصعنينا كوين بشدة وحبشة سكول كستنا وين سكول دينو إنه كم مهم سيء وحيدتك فهم سيئين مركما لما إنشاء حنوك سعودو قفنا وقران ما إنو إنان إلو لقفنا ولكن إميكا وحويد جيل نغا عن ومسولو سارنا إنو ربنا وحبنا وحنوك يالينا قفك سعون عوين كريه أردي ذي وقفت خدمة وحيبهين وقلمان مغلمين أبلسكو وردكم الله سعونا واسمينينا وحلا وحسوس مينينا وحنوك مركز هذه أجرس وكتبان قيمنا إن أرديدين شقالهين يبشدين تاسنا وقدق مينا إن كستا وحويان وحقف كستا يفعر فكرة كستا وان قيمنا إن تتنم عني وحن مرقنا أثالوك ليس الدوان إسلام موضوع خاصة فكرة ذاك الدوان أياقمنا وحيا أن حيدنا سمعينا وحن سمعين الدوانو سي الشرع قبل كأون وحدي ذيو تاس أون قدق مينا يعني سكول سلوه هو اختيار كستنا دباتوين كيسا قديس أيو قبا وقيارة عام صقبل كدو أن قيب كم نقول إذا حنونك أيوه يكون قنطها يكوا قد ما تتلظع في ماتك سنة كان عصب هي مرحلة كله وحنونك نجوح نجوك عن إين عندك يسنو ونقول دقنا كبسلو بعيا وأنا لا بذلك إن معلومات قصيدة مهبو كأنا ذوق في عن صورتك أي أرتي ذي أنا يشقنا أنا أجرينا عبر الشدة هي وأنا قبل الشدة يا نيد عروت وأنا قهلا بدو كل بيلا بعاتك وحنقني إنسان إني أتكاني دونتو وقتي لكن واحد جيني بشرين
نورجيني وان اوغاي معلمين يا شقانو تدكو غفي عن ارددين عاونا يا امك انتان اللوه دي اجن معلومات كلو زيادة كساب سنحنوك كوفيد كوحا ربعينا نقون سودو ويكا سو سعودا بيش تطبيع تبنكيغا وحمان انت لشرف ايو دكتور مارتن لوثر كينغ دكتور كينا تو مانت جوغ ده سقاشني صدح بوحان لها مانت جرب بوحان لها مركا وحن قدر الله وحو اكيها مومل الله حقدون كسدويها مانت شقدي سوحكو بالله ملاها بلشتا يعني سير الله بعتنكي سيها ايو خطبة دي سيوغو عجب سنويرا هواو ايان ايستام اما رويو افر تايدو عرور تايدو انا قرن كنو لادان ان لغو حق لغو قياسنا ما لغو تكورن مدب كوغن لكن انا مدو كان سيهين بولي وحنو باحل كاما اينان تاغنين وما نمالين اينا تاو حقاري قرنو سيدقسا لكن وحجرتو وحيالو كمهم سن يعني جرين يعني عدالة دي سنان تبلشادة سيدا تو صدقا لما يدختر كين انو بحان انو رجين يا ان ان امو جنو وحو دختر نفتو كينج وجوغنا اون او شرفنا مالتا يدا بيش فبوري مالتا بيش مدوغا سو مركا سادر جر ألسان ادو حتى دير خسي سوحان دواني انو قد بيه قد ديغا حبنا هاي انا لو هدا حقا معلومات کا يتاقلين تا انيغا يكوح دا يتو ان امرو كل شقين نقل دا عافيمات کا سي انو ودنو مالين كستا سي انو قامنا سيو وانا سنين ارده دا وحقو قبانينو انتو نحانو وكرو نغو هرماني مالين كستا So I'd like to restate marka waxa doonay inaan ay ku celiyo waxaan dhowr jeer hore u eedi horay taaso meesha ugu wanaagsan ardaydu fiican waa inay suulka sidaas inay ardaydu fasalka joogan ardaydu ugu badan waa taasina weeyaan inta ugu muhiimsan waan ogahay tan in la wadaago turada ugu badan ee ardayda iyo qoysaska waxbarashada iyo sababta ardayda waxbarashada iyo waxbarashada aanatay iyo kartidooda in ay halkan wax ka bartaan faahfaahin iskuul kama iyo bulshada waxyaal badan iyo uskan tahay marka koobad habsaate waa muhiim in loo ogaado ama loo qorsado iskuul ka Minneapolis ama degmada kalumirsada ka mid ah ma qabto awood in ay line kam khadka gasho iyadoo aanan sheegin wax aanan ogoleyn kuwa raba in ay iskuulka toogaan iyadoo aan ogoleyn iyo sharciga sida loo qoray ay leeyeen sida khadku waa inay doorasho hadan ma aha ثاني قف كون اسكول كي مات خريبه دغمدت لو لو فليي وانا امر كي برصاب سو قد بي يا لو قليي تسنا لكن شرعي حكاميه شو اما شرع دجانت ما ينبدل السنه دي نسود في الشرعي سو واحده واحد برشد واحد نو قش برشد يعني اود انت او بدن اي او قش هاي ان xadka wax lagu barto guriga taasina waa in uu qofku ikhtiyaar leeyahay inuu iskuulka iimaani karo kalim hadii iskuulka ama degmada ay si kumeel gaar ah u gudbaan xadka ama guriga wax lagu barto laakiin waxaan oranaynaa in taasirtu la socono ardaydu waxay heli doonaan ama macallimiintooda sababtu ah uma badna inaan dad nagu filan heli karin shaqaalaha oo macallimiin ah oo xadka guriga inkastoo dadku ay iimaanayaan shaqaalaha hadii ardaydu tani badan iskuulka tani gudaha waxa ay sameeyaan degmooyinka kale ay sameeyaan marka shaqaaluhu guno ogolaanayeen sil buuxda in ay ardaydu iskuulka yimaadaan wa in loo helo fanaan ardayda halka raba inay yimaadaan loo helo ila imika waxaan u furay iskuul bay iskuulka aan ka hadlayno caqaladaha xanuunka fasalka inay ku noqdaan ama bakhadkay wax lagu barto marka shaqaalahaygu ay daruuri ka dhigto meelaha nagu dhowdhow nagu dhow qaarkood iskuulka systemka oo way kuwa iskuulka ay ka maqan waxay u gudbayaan in guriga wax lagu barto waxaan maqlay laba degmo oo kale maanta oo sida arrintii u wareegay soo waxaan doonay inaan sameyno maalin kasta waxaa firinaya iskuul kastaba shaqaalahooga iyo kuwa la orpere ee yacni dabooli kara haddii ay bedeli karaan ama xafiiskayga xaruntayada ka bedeli waan dirinaa sidaan ugu direyna caawimaadda si loogu baahdo waxaan bilaabmaysa shanta subaxnimo ilaa iyo maalinta dhanna soconaysa oo lala soconayo meelaha qadka shaqaalaha iskuulka maqna waxay ku xiran tahay COVID-19 xanuunka ah
إلى البقول يسديت نشقالها يجا وإيميكا أسامي بعد تعنوك كوفيد 19 تاسينا وأرين اسم بدي ليس مالك استا وحن نشجع لكن مركا فيرين هو مقن بقول كي بسديت وحن لك كل هذا حنون أما قف قيس كم بذا وحنون قبا يقص الله يسنتها إنك استو كوحد هذا عافي ما أتكلم لش كان يصير كوفيد 19 كيسس كوجم أنت أبدًا إيه إنس قادم تا قابين إسكول كدي بدي سما هاي إسكول كده حديث لكن تاس واحد سامي كوي أنا سكرت ذيني أنا قد مدي وسوق كده بينه وحلينا ونصيفي عنا هاي صورتو شقالها يجا يعني تلال كوجا أي تجابين تودي خدوين كاستمعيني ماسك الحيرنا يو إيه بدلك بنالش كم هو ده إسكول ك تنا تفني تاس وين عاودي إن العقل هذا أي حكم بدي شحنوك كافت ك سو تاس وين نودي دي إن ون إسكول كي كقرحين حنون حبس هات لكن إسكول لا ده حتى كتير تي لكن تك شقالة وحنوك ك كد عاي وأما لو أركين إسعد ليا صوبتو أي توقف كلا وقبا أما ميل الله وحنوك الجرع كم مرك إسكول ك كد وعلى صعنا إسكول هذا ميل أنا كبر نان أنت كوساب سني يعني حق جديد كتاسينا وميلها وقوين كوساب سنة كله سنة هاي حق الشقة ذي أنا وحنا سكوت دين كرتين تلايسي أن ولا سعسين إنه سدى قيسس كان تضبطنا إيش أركين وطن كوردن أدرى ولين تبصس كو أي خصور دعين تاسينا أي كين تي تبود عكو كين تي إسكول دي تاسوسي هم يسي أقصي بد بديس حنون كا دبتوين كي كده بي مركا حول كلال كان يو تحقلين يو إن باهدي الله يسدد كلو باي شقالي اسكول كاي يو دقمد او بمارو دن وحيا لها كوبان ان قيمين انو ويجيم وانا نقو آمين دونا كبك بدا سانو سي كورو كسعنا انو مرلابات عقلت نهورت الله وحوي كرتدا يدا ان شقالا حدينا هايسان نو انان يعني كو حول كلو marka amaba aan helno shaqooyin hagaaminayo waxa noqonaya hadafkayagu inaan shaqo qoysaskayga iyo gudiga iyo shaqaalaha sida ugu dhaqso badan oo marka go'aanada gaarno in aan si kumeel gaar marka uu beddelo arintii in guriyaha wax lagu barto anigu waan faranahay in shaqeyn gala iyo shaqo gudiga oo tusaalo kala duwan xaqaradaha hortaagna ka dhalan laakiin imika rito gumiin san wax weeyaan maalin kasta ba shaqoolaha iyo dibaatooyinka waxa ay ku baad shaqaalaha maqan ee goynaya ee kartel aan tii aan buuxinno bedel qofka anoo ila qof bedela soo marka anigu waan ku faraxsanahay qof la qofka su'aalad qabtiin marka ii sheeg hadii aad soo qabtii ama ba hadal ku saabsan arinta sheegaysiin covid ka xanuunka sida looga jawaabayo iyo sida aan u hubinayno ardaydu in ay helayaan macallimiinta ay u wadayaan Dr. Sriya, Wadma Santahai. Are we allowing volunteers to our schools? Do you want to buy new school t-shirts and substitutes? Do you want to buy restrictions to that? Or is it up to you to put your children to school? I apologize, Director Sriya. I didn't hear your question. I thought you said, are we allowing volunteers in the buildings? We currently have our practice of... management at the school level. They have COVID-19 plans, and so we've not restricted the high level of people in the buildings. We have partners that come in and support students and families. But we've not, so I guess is your question, are we saying no visitors allowed in the building? That's correct. That's my question. If we are, as a district, leaving that open and also are the principals allowed to say that they are not allowing degmada siday ay tahay in macnaha aan loo ogolayn dadka volunteer ka inay imaadaan iskuulada thank you thank you Jordan Jordan one of the things I'm wondering about with this COVID waxa aan rabay inaan ku ogaado arinta COVID ka markii aan aragno dareenka ardayda ku jira COVID already are really reluctant to return to school ku dhacay waxa ku adag inay ku soo noqdaan iskuulka waxaan u maleynayaa in ay tahay arinta inay saameyn ku leedahay iskuulka ay dhiganayaan midka uu yahay
inuu mid weyn yahay iyo inuu mid yar yahay. Qaybta online-ka ee iskuulkeena waxay u egtahay in ay ardayda waalidiinta qaarkood aysan rabin inay u diraan ilmahooda iskuulka xanuunka dartiis, si marka loo ogaado in ay ammaan tahay in iskuulka lagu noqdo. Waxaanaanu ku dhahaa waalidiinta, marka xaq ayaad u leedahay in aad u dirto iskuulka haddaad rabto, aad u aragto inuusan ammaan ahayn, laakiin u sheega macalimiinta in waalidkii ilmahayga uusan imanayn maanta, la socodsiiyo. Marka arrimahaas waa muhiim in lagala shaqeeyo. Sidoo kale arrintaas walbahaarka ah ee shaqaalaha lafiisa qaar baa qaba, marka in la sameeyo dareenka xagga dhimirka, in lagala shaqeeyo caafimaadka dhimirka caruurta. Waxaan ogahay in aan ku jirno xanuunka hadda omicronka inuu socdo, marka waxay u egtahay xaaladdu inay kasii dari doonto inta aysan soo hagaagin. Waxayna u egtahay in caruur badan ay ku noqon doonin iskuulka iyagoo ka cabsanaya xanuunka. Marka waxaan u baahannahay in aan leenahay qorshe aasaasi ah oo hawshan wax kaga qaban karno. Marka waxaa muhiim ah in aan leenahay qayb waxbarashada online-ka. Marka arrintaas in la sameeyo, lagana caawiyo ilmaha xagga maaragtay bulshada waa muhiim. Marka macalimiinta waalidiinta qaar baa ilmahooda maalin walba soo wacay, iyagoo dareenka arrimaha bulshada iyo cabsi ka qaba xanuunka dartiis. Marka qaar kalena waxay rabaan inay joogaan iskuulka, laakiin taageerada ay helayaan iskuul fasalka dhexdiisa ayay ku xiran tahay. Macalimiinta waxaa laga yaabaa in ay ardayda qaar isku daraan iskuulada fasalada qaar ama meelo kale ay isticmaalaan iyagoo ka raadinaya nafas. Marka waxaan rabay inaan fahmo sidee ay arrintaasi muhiim ugu tahay sida aan wax ugu qabano ardaydeenana ay usoo dhowaadaan. Marka waa hawl fara badan, laakiin ka waran hawshas. Waad ku mahadsan tahay su-aashaas. Haddii aan lambarro kaga jawaabo su-aashaada, ma jirto hadda cabsi badan oo laga qabo xagga amniga iyo weliba arrimaha xanuunka COVID-ka. Muddo badanna ayay socotay arrinta tallaalka iyo baaritaanka iyo weliba arrimaha maskiga xirashadooda iyo weliba filtarada aan gelinayna dhismayaasheenna iyo sida maaragtay aan wax uga qabanaynowaxaasoo dhan waa tallaabooyinka aan rabno inaan hirgelino isla markaana aan sii qabanayno. Marka hadda walaac badan lagama qabo faafitaanka cudurka, inkastoo weli ay jirto cabsida inay jirtana waan dareemaynaa. Marka waxa aan cabsida ka qabno waxaa weeyaan shaqaale hawsha u diyaarsan oo wax ka qabta in la heli waayo mararka qaarkood. Maanta oo kale 400 ayaa ka maqnay shaqaalaha macalimiintana maanta. Marka markii aad isku darka ardayda iyaga oo macnaha fiirinaya shaqaalaha ka maqnaa isugeynta fasalada si macalimiinta ugu filaadaan, isla markaana wax kasta oon sameyno 70% ilaa 90% xataa ma dhalaanayso. Marka annagoo dadaalnay waxaan ma kari karnay inaan buuxino boosaska shaqaalihii maqnaa ay iman waayay. Arrinta walaaca leh waa arrintaas.
keenaysa in aan ka maqnaano. Marka arintaas hadda shaqaalihii xafiisyada xataa fasalada ay galeen si ay wax u baraan, dhammaan shaqaalaha oo dhan waxaan u dirnaa fasalada. Arrinta walaaca ee ardayda aad ka sheekeynayso, boqolkiiba 47 ayaa imanaysay, mararka qaarkoodna 95%, iyagoo ku kala xiran iskuullada. Marka waxay ku xiran tahay iskuulka sida uu yahay, heerka fasal gradeka, iyo maalmaha qaarkood ayay ku xiran tahay. Maalinta Jimcada ayaa u badan maqnaanshaha. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino fursadaha aan haysano si aan u eegno qiimeynta aan samayno, maadaama uu nahay degmo aada u weyn. Xaaladaha cidda maqan iyo maanta cidda joogtana ay ku kala xiran tahay sida ay wax yihiin. Marka ma dhihi karno isbedelada si gaargaara ayaan u samaynaynaa, marka degmada oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Sida aan yeelaynana waxay ku xiran tahay in aan marka ugu horeysa qaybta onlineka aan galno, si ku meel gaara onlineka u aadno, kadibna aan shaqaalaha aan samayno iyagoo toos u samaynaya. Taasi waxay keeni kartaa in ay ka duwanaato wixii hawsha sanadkii hore dhacday. Markii hadda distance learning-ka aad sanadkii hore, waxaa jiri kara hadda arrin aan siinayna waalidiinta oo aan siinayna cunnada oo kale ardayda aan siinayno. Waxaa jiri doona shaqaalaha in ay markaa si toos u imaadaan xafiisyada, ardayduna ay markaa helaan waxbarashadooda si toos loo siiyo. Waxaa sidoo kale jiri doona in ay fasal fariistaan, kombyuutarna ay ka qaataan iyaga oo maaragtay macalinkooda casharka qaadanaya. Waxaa jira arday u baahan adeega noocaasa in loo fuliyo iyagoo weliba guryaha jooga. Marka ma aha xaalad caadi ah, laakiin waa arrin xaqiiq ah. Marka waa waqtiga ayay ku xiran tahay samayn doona. Markii aad fiirisa hadda, waxaan ku rafaadsannahay arrintii CDC-da ay sheegtay karantiinka ay sheegaysay, macnaha intii 10 beri ka ahladin 5 beri laga dhigo. Marka arrintaas ayaa annaga kor noogu qaadaysa shaqaalaynta, iyo shaqaalaha diyaarka waa inay adeegyo fuliyaan. Marka waan dadaalaynaa, macalimiinteenana waxaan u sheegaynaa, iyo dhammaan maamulayaasha iskuullada, in ay dadaalayaan maalin walba, iyagoo ardayda lafteeda ay dadaalayaan, iyaga oo maaragtay isla markaana dee ka cabsanaya xanuunka iyo weliba guud ahaan ciladaha guud ee macaqabadaha jira. Marka waxay arrintaasi sheegaysaa in ay muhiim tahay waxbarashadooda in ay u helaan fursad. Marka hadda waxaan rabaa boordka inaan u sheego in aan mar walba qiimeyn ku samaynayno arrintaas. Heerka aan u sii wadi doonana inaan ogaan doono siday tahay. Marka maalin walba aniga shaqadeyda waxay ahayd in aan wax ka qabto arrinta ardayda, isla markaana aan siino adeeg ku filan iyagoo markaa helay waxbarasho fiican. Hal su'aal ayaan weli qabaa. Ma jiri doontaa ma la kordhin doonaa tallaalka ardayda? Ma la kordhin doonaa mise marka ardayda boosterka itala ma la kordhin doonaa? Iyo degmada guud ahaan 12-17 jirka. Sidoo kale bahaladii la isku baadhayay ee guryaha, corona la iskaga baadhay guryaha, ma la heli doonaa? Sidee ayaa iyagana loo qeybin doonaa arrimaas?
كدي انت سايغو اكسولا ارينتا تلالكا سنتكي كويلا تنكا وحان لشقيني ني هايدك الدون وعافماتكا تلالكا سكول البو عدسنكرا بروسيس ايال مرامر كوانا كشقينينا مركا مقران اي حدا دوشك ما هيو لكن فايزة ايال لو ولا تلالك فايزة اللبي تونجرك إلا تضوي تونجرك مركا وحرجيني أرنتا إني فرصة نوتا هاي لغلقنا قيب قلي كرع وزارة عفماتك أي هوشان أغلق شقيني سي لكن ستوسة هاد هوشا وغمف هاد لكرو مركا لفيري سنة كيهرا وحيكو حريد باهيدة دادك اسهول لذا يسيد اللوض البضو مركا أرنتا families coming from across the district to haajiri tirti ardayda in ay meela fukfuk iman karaan waxay ku xireed sida local hor imaado adeegana sasalo marka degmadu way u furantaa arintaas wayna soo dhaweeyneysa si kasto oo hawsha wax looga qaban kar arinta baaritaanka waxaa jira tiro kooban oo aan adeegas aan fulin karno marka ma hubo in aan u fulin karno dhammaan dadka dhan marka waxaan xoogga saarnaa hadda shaqaalaheena aan talaalnayn iyo dadka maaragtay ciyaartooyda iyago oo aan siinayna baqiimeyntaas mar walba iyo baaritaanka haddii aan helo adeegyo dheeraada waan soo gudbin doonaa waana u isticmaali doonaa hadba sidii ku haboon yihiin annaga oo mar walba fiirinayna baahida jirta iyo sida wax looga qabanayo sida ugu suuro galka ah ee aan mar walba arki karno waxaa jira degmada Minneapolis oo dhan in ay ka qayb geli karaan siyaab badanna ay u samayn karaan waxaan rabaa in aan xaqiijiyo in ay hawshu adag tahay waqti adagna lagu jiro waxaan rabaa in aan ogaado cadaa in caqabada ay soo baxayaan maalin walba hawshaani hawl ay maaragtay adag ay tahay arrin muhiim ah waxaa weeyaan arrinta maaragtay xagga transportationka ama gaadiidka marka arrintaasi saameyn ayay yeelan doontaa waxaan rabaa inaan fahmo faahfaahin inaad ka bixisid saameynta ay ku yeelatay arinta gedi adeega maaratay transportationka ama gaadiidka sida basaska macnaha xilliga iman jireen ama sida loo bedelo ama basaska kale in laga bedelo ama iyadoo iskuulaha qaar la isugu geeyo marka waxaan rabaa in arrinta aad faahfaahin naga siiso waxaad ogtihiin dhammaantiin in isniintii aan go'aansanay in aan sameyno maalin ilaani la yirahdo oo online wax lagu barto waxaa markii la shirjinayay in qabowgu uu ku hoos mar 5-20 challenges we've had with transportation laakiin markii aan fiirino culaysyada naga qabsaday transportationka waxaan si xoogan u fiirineynaa wax ka qabadka arintaas anaga oo eegayna waxyaabo kala duwan iyadoo culaysku uu dhici karo in dib u dhaxeeyo daahitaanku 30 daqiiqo ilaa 3 saac ku dhawaad maalintii jimcadii ahayd iyo maalintii khamiista ahayd waxaa jira qoysas iyagoo go'aansaday inay iyagu keensadaan ilmahooda iskuulka oo gaadhigooda ay soo raacaan mararka qaarkoodna waxaan sameynaynay in ardayda aan ku hayno iskuullada inta ay ka hagaagayso hawshaas laakiin weekendigii waxaa dhacay
essentially further reduced our capacity around our dispatch, our scheduler. In haga maamulka guud ay wax isbedel ka yimaadeen. Annagoo isla markaana aragnay shaqooyinka dadka qabanayay isbedelka sameynayay in aysan iyagu laftooda hadda diyaar ahayn. Marka waxaa jira dadka hadda sameeya hawshaas, haddii aysan isbedeladii sameynin way adkaanaysaa. Marka waxay tahay fursad in la sameeyo maalinyo labo in la isku sii dubarido jadwalaynta hawshaas, laakiin shaqaalaha ayaan ugu yaraa. Marka waxaanu ku qasbanayn in aan isticmaalno raadadkii aan haynay, isla markaana haddaan wax kale weyne aan kansalno. Marka arrimahaas ayaa jiray dhowrkii bilood ugu dambeeyay. Waxa aan ka maqlo oo aad noo sheegaysa hadda waxa weeyaan in aysan, maadaama xanuunkii koronaha uu sii batay isbedelka jira, in aan la qabsanno isbedelada macnaha jira xaaladaas aan wax ka qabano. Sidaas ayaad ii sheegaysaa, sooma ah? Sidaas ayaan u fahmayaa, isla markaana aan la qabsanno xaaladaha guud. Waad ku mahadsan tahay. Su'aal kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo superintendent. Waxa aad noo sheegaysa hadda waxa weeyaan in xanuunaha koronaha iskuulka uusan ka qaadaynin dadka meelo kale ay kasoo qaadi karaan, laakiin markii xanuunka ku dhaco dee lagu qasbaya in la karantariiro. Marka dadka qaar ayaa dareensan ama fahamsan in ilmahooda iskuulka ay ka qaadaan koronaha, xanuunka iskuulka ka qaadaan, sidaa darteedna iskuulka ayna u dirin ilmahooda. Marka waxay rabaan in ay soo sheegaan in ilmahooda uu xanuunsan yahay, marka in uu ka maqnaa iskuulka maanta. Marka degmadu maxay arrintaas ka qabanaysaa iyadoo shaqaalihiina ay yaryihiin, ilmaha guriga u jooga, ilmaha waalidiinta raba, maxaa laga qaban karaa? Waad asiibtay warkaas, Charleson, arrintaas ayaa dhacda. Waalidiinta qaarkood ayaa macnaha u arka inay khatar tahay in ilmahooda loo soo diro meelaha qaarkood, gaar ahaan kuwa xanuunada qaba, iyagoo sheegaya inaysan la rabin inay iskuulka usoo diraan. Waxaa jira marka inaan diyaarinay barnaamij online ah. Markii ay ku jiraan ciyaalku karantiin, waa inay ka qayb qaataan macluumaadka macalimiintooda ay usoo geliyaan Google-ka. Keligood ayaa sameynaya. Waxaa jira dad ka caawinaya arrintaas oo aan u diyaarinay, laakiin waa hawl macnaha mar walba aan taagnayn oo case by case loo sameeyo. Haddii marka aan hayno hawl mar walba uu maqnaanayo, iskuulkiina uu ka maqan yahay mar walba, xanuunkana aan laga karantiilin, marka ma garan karo wax aan ka samayn karan hawshaas, laakiin waa cilad taagan oo maarata ciladahan haystay ka mid tahay. January 3rd ayaan kusoo noqonay iskuulada, labo kan xanuun ayaana helay. Marka tiradaas ayaa hadda aan ognahay, wayna soo yaraanayaan oo diyaaradii uu ka baxaya xanuunkii. Marka sidii aan sheegayba, tiradaas waan aragnaa mar walba 80% xanuun ayay sheegtaan ardaydu dadka maqan, mana aha kuwan hadda xanuunka COVID-ka, waa xanuuno kale laga yaaba. Sidoo kalena shaqaale badan ayaa maqnaaday iyaguna, macalimiintana dee kumaba jiraanba. Marka aan ka hadlayno dadka oo taageera macalimiinta oo iyaguna muhiim u ah shaqaalaha,
had COVID. I haven't been sick, but I was exposed to somebody. وان أركي حنونك مركو سهلنين مركي إن كارنتين لقلو مركا أنا أقوم سدعا لك قفو كود عاي وان أركي مركا وان دريمي some coaches who were concerned about the large number وحاجر ذاتك قابا معناها كوتشك قار إني ولاع كقبان ذاتك بضنا إيمان إي حرمها لقو عيارو the number of fans or that any fans iyo wali dadka iimaanaya kasoo qayb galay daawashada ciyaaraha arintaasna waa maxan ka qabaneynaa wan la hadalay arintaas agaasimiyashan kala hadalay waxa xooga aan saarayna waxa weeyaan in aan taageerno ardaydeena iyo macallimiinteena si marka aan u sameyno nidaam lagu kala hagayo dadka daawanaya ciyaaraha in ay arrinta ka dadaalaan. Marka dadka daawanayana waa arrin aan rabno inaan ka hadalno arrintaas oo ku saabsan iyagu inay go-aan ka leeyihiin. Hadda waxaan ognahay oo xanuun noo keenay oo ama soo gudbiyay ciyaartayda soo gudbiyay maana arkin, laakiin waa arrin fiican in laga wada hadlo wixii laga qaban lahaa. Laakiin waqtigan xaadirka ah waxaan xoogga saarinaa ardaydanada iyo weliba shaqaalaheena, laakiin waa arrin muhiima oo laga hadli karo. Arrinta aad sheegtay in aan la keeninba arday ka shaqaysa meesha. Marka arrintaa ma dhihi karnaa waan joojinay dadka imaanaya, laakiin waxaan ognahay dadka imaanaya in iyagu ay kusoo talagaleen in khatarta ay wajahaan. Marka waan dhihi karnaa sidaas, waan u sheegi karnaa, laakiin ma maqal wax hadda cillada oo arrinta ka taagan oo ku saabsan in xanuunka la qaaday. Laakiin khatar hadday tahay arrintaas, waa arrin u baahan in looga digo, isla markaana ay laga warhayo inay xidhaan mask, isla markaa la kala fogaado, qiimeyn lagu sameeyo intaysan aadin xarumaha, si dadka kale aysan u gaarsiinin xanuunka. Director Ali, waad mahadsan tahay Madam Chair. Superintendent Graf, waxaan dareensanahay sanadkan inuu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay. Laba sano ayaan ku jirnaa hadda xanuunkan. Waxaan aaminsanahay inaan wax ka baranay sanadkii hore dhinaca marka laga fiiriyo caafimaad ahaan, xagga waxbarashada, xagga dareenka bulshada, qoysaskeena iyo ardayda, khibradaha aan ka helnay sanadkii hore waxay naga caawin doonaan inta aan ku dhex jirnaa hawshan xanuunka hadda. Waxaan rabaa marka inaan kaaga mahad celiyo arrimaha dareenka bulshada. Waxaana dareensanahay go-aamada aad ka gaarayso arrimahani sida ay mar walba ahaan jirtay, inaad isticmaalayso wax kasta loo baahna CDC-ga iyo Department of Health qoraaladooda, shaqaalaheena, qoysaskeena iyo caafimaadkooda ayaa mar walba muhiim ah. Taas ayaa lambar kow ah. Marka tacliinta lambar labo ayay noqonaysaa, sida ayaan anigu arkaa. Haddana fursado badan ayaan haysanaa oo sanadka hore aan haysanin. Maska xataa in la helo way adkayd,
talala ayaa jira, maski ayaa jira, tilmaamo badan ayaa socda. Fursad marka aad go'aamada gaarayso, diyaar ayaan ku ahay. But we have to also wait in every angle. Wayna dhinac kasta miisaan ka saarin. Our own students, our own children. Marka ardaydeena lafteeda aan fiirino. Are they also safe at home? Guriga ma ku nabad qabaan? You know, if you feel like school is not safe for the children. Haddii gurigaada ku nabad qabin. What about at home? Guriga maxaa ka jira? Some sort of analysis. Again, I'm not a healthcare professional. And I respect those who are in the field. Anigu ma ihi khabiir caafimaad. Whatever guidance you come from the healthcare professionals. Lakin dadka khibrada u leh. Waa inaan raacno tilmaamahooda. This year we have more resources. Lakin hadda resources badan ayaa haysana sanadkii la soo dhaafay. The decision is of making we made last year. Lakin go'aamadii aan sameynay sanadkii hore markii aan haysanay. Decisions we are making this year. Waa inay ka duwanaadaan sida aan samaynayno. This is something that we have to rely on the leadership and the guidance. Waana inaan ku tiirsanaana tallaabooyinka iyo talooyinka ay soo deynayaan dadka caafimaadka qaabilsan. And I support me, but madama ay gudoonka waxbarashada our healthcare professionals dadka caafimaadka qaabilsan tallaabooyinka ay soo jeediyaan come through you adigu soo maraan fully support waana taageerayaa. Thank you. Amaasantiin. Charles and family, Director Ali, thank you for your comments. Director Ali, maasantay. To mention, you know, that we do continue to meet with our regional support team. Waxaan rabay inaan sheego representatives from the Minnesota Department of Education. Inaan la kulanno dadka la shaqeeyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, annagoo qiimeynayna CDC-da hawsheeda, cid walba ayaana la shaqeysa oo ku saabsan degmooyinka qaar ayaa 5 maalmood ka dhigay hadda karantiin. Waxaa sidoo kale aad sheegtay hawl muhiim ah, 47% of students being in attendance to 95% of students being in attendance. So a shift to online learning outside of what we have now means that those students will still have to have access to school. So that is the requirement. We can't just say everyone has to now move online, because there are students and there are families that do not have the capacity to support those children at home. They still need meal coverage, they still need a space for them to do their work. What will look vastly different though from last year is that if they are in school, we're not going to be able to probably provide that in-person traditional interaction instruction, because we have students who are also remote. ku wada hayn, laakiin imika waxaa jirta kuwa guriga jooga oo iyaguna caawimaad u baahan way ka duwan tahay waxaa sameynay sanadii soo dhaafay, sababtoo ah xaalada khatartaan haysano mana haysano amarka mudasaabka ah oo odhanaya sida aan khidmadaha u fulinayno, sidaan hore u sheegay shuruudka nagaga dhigaya in ay nooji tacruurta u furnaadaan inay yimaadaan iskuol. Sida kale ku samayn karayna waxweeje inaan shaqaalahayno dhismaha joogaan, sababtoo sanadiina soo dhaafay waxaan lahayn haddaad rabto dibadda ayaad wax ku baran jirta hadday suurtagashahay. Taasi waxay nagunasana caqabado sanada, sababtoo waxaan joognaa arday u baahan inay halkan yimaadaan oo la ilaaliyo, weli waa inaan gaadiidkii u kenno si ay iskuulka u tagaan. Arrinta kaleen odhan laha waxa weeye isbeddelkan noocani ma noqonayo waxaan samaynaynaa 3 bilood maata, waxaan raadinaynaa sababtoo ah waxa weeye waxaa suurtagal ah, sababtoo waxay cus ku saaran tahay shaqaalahan helayno iyo tiradaan kuu sheegay, waqtiga ay taasina guriga qofku joogaya inta u maqarsimi karo 10 cisho, laakiin waxaa laga yaabaa in hoos loosii dhimo. Waxaa rabnaa dadku in ay
joogaan ay badan iskuulka ay caafimaad qabaan ma aanan arkaynayn dad badan fara badan oo labaatan cishood maqan sababtoo ma fiicno so waxaan ogaanaynaa macluumaadkan ugu dambeeya dadku inay dhowr cisho aynan fiicnayn marka waynan cidlaydiyaan muddo si aan u shaqayn karaan so waxyaalahaas odhan waxyaalahaan tixgelayna weye si aan u qiimayno soo mar labaad waxaan rabaa in aan dib ugu celiyo in ay wax la yaab leh sida ay u tahay dadku ay shaqaalaha iyagu ay ahaayeen dad yacni ay ka go'an tahay macalimiinta dhan kuwa waqtigooda iskuulka inay isku geeyaan fasallada iyo hogaamiyaasha oo waxoo dan doona inay isku wada habeeyaan iyo shaqaalaha iyo kuwa cameetani waxay yeelatay muhiim saameyn muhiim ayay ku yeelatay yacani firfircoonidoodii iyo kartidooda si ay diiradda ay u saaraan marka waan qabanaynaa marka waxaan doonayaa guddiga iyo bulshadaba inay ogaadaan tani inay tahay wax aan la soconayno ilaalinayno waxaana filaynaya macluumaad ziyaada inaan dhowrka cishaha soo socdana heli doono waad mahadsan tahay hogaamiye wana ka hadlano jadwalka so markaan firinno iskuulka jadwalkiisan hore u sheegay bishii December iskuulka waxaan maanta u keenaynaa hogaaminta iyo si badan waxa loogu talagalay mafaatixiyo waxyaalaha helgadayno marka sarkaalkayga sare ee dadka shaqaala edi salomon ay noo dabooli doonto si faahfaahsan waqti kooban laakiin waxaan doonayaa waxa muhiima waxa ay sharda ka dhigaysa arrimaha hogaaminta sharciga gobolka inta ugu yar kala duwan yihiin xaalooyin kala duwan waxay ka imanaysaa waa hadalkan dib aan ugu celinayno xubnaha iyo bulshada iyo degmada iyo talada kooxda la taliyaasha arrinta ku saabsan xafra kuruqaadka maalmaha sidaan horey uga hadalnay waxyaalaha caniinta badan aan helnay waxa ay nagu shardhinagasi waxaad u jeegi waad arki doontaan inaad ogaan doontaan maalmaha kal ee lagu daray iskuulka maalmaha si aan hoos ugu dhigno arrimahaas so marka waxaan codsanayaa in ay arrinta ku saabsan kaalan marka afar arrimood kala duwan markaan ku casuumadayno arrimaha guddiga si aan hore bisha soo socota aan usoo hordhigno doorashadiina codkiina marka adiga salomon ayaan kusoo wareejinayaa waad mahadsanta hogaaminayo waxusti fursadda aan sheegsin markii aan arrinta waxaan sheegaynaa dulfeerinta codanaya qadiraada sida waxyaalaha noo furan oo laga hadlayo waxaa jira waxyaal badan si uu taariikhan iyo tallaabooyinka xiga ee soo socna ka hadlayno iyo hadafka iyaga si aan soo celinno haddana bisha february wixii aan helno iskuullada so waxaa dibfeerinta waxa weyaan waxaa jirta kulan taariikhda oo laba jeer kulmay la iyo markii foonki marka arrimaha ku qoran meesha marka bulshadu ma haysan inay waqti waxay ku dareen inay jirin in ay jiraan waxyaala muhiima oo ku saabsan kulqaadka xifradda dadka bulshada iyo si ay ardaydu u gaaraan hadafkooga waxaa jirta oo maalmo doorashada iyo maalmo waxbarashada iyo sidoo kale waxay nagu soo hogaamiyeen qolada la talayaashaya iyo waxyaalaha arrimaha ku saabsan waxyaalaha ciidooyinka iyo dhaqaalaha waxaan ka hadlay idinka guddiga marka waxaanu ku taagan yahay ma aha bilowgii sannadda qorshahataasina waxa weye qaybta waxbarashada caafimaadkooga markaan fiirinna waxyaalaha dictionaryban waxaa jirta dhowr wax ka muuqda sida guddiga hogaamiyo ku sheegay in ardayda iskuulka iyo electronica lagu barta guriga taasina shuruudna ka dhigayso gobolku taas haddii aan xadidno caruurta xiriirka ay laleeyihin taariikhda waa inaan ku darno meel kale marka waa inaan qandaraaskeenay masiidta naga saaran kuwa darawallada iyo kuwa shaqmaalmo cisho khaas a shaqaynaya qandaraaskooga waa inaan hubinno inaan ku dhaqmayno marka shaqaalaheyna kuwa mas-uuliyadda ka saaran yacni qorsha waxaan haynaa ciidooyinka imika oo saamay yeelatay waqtiga sanadan imika iyo bisha juun taas oo ah
So marka fiirino loo sameeyay ka soo socda sanadkiisa annagu ku salaynayna waxay tibahay marka waan wadaynaa maanta shaqaala kadib laba asbuuc waan wadaynaa oo fasaxa jiilaalka iyo waqtiga marka iskuulka markaan ogaano degmada iyo waxyaalaha noo furan iskuullada. We did have a preference for waxa jirtay waxyaalo aan kala jeclannahay ardayda iskuulka imanaya. Waxaan kaloo haysanaa socdaa aan cadaynayno oo istuudka in lagu barto guriga, taas wax ogolaanaysa isnaga inay ka maqnaada, laakiin markaan ogaanay hawadu inay fiican tahay waanaan ugu shaqayni karayna. Sidaan horeu sheegay, waxa weeyaan hadafkayagu waxa weeyaan waa iskuulka sanadii sibtata, waata ugu yara shuruudaha iskuulka hoose iyo iskuulka dhexe iyo iskuulka sarena waa tirada aan rabno inaan gaano marka waqtigu soo iyo gabagabadii waxaan maqnay in ay jirto asbuucyo gaar gaaban, taasna waxay ka yimiday waalidiinta iyo mid ururadayada ka mid a. So from the calendar committee, a few points I wanted to share. Waxaan doonayaa in la wadaago sheekada aan la yeelanay iyo rabista aan rabno in waqtiga sannadda iskuulka xeefar korinta loo gudan imika way buuxdaa, sababka fursadii ma jirto macalimiinta iyadu inay yeeshaan xeefar kor u qaad imika. The calendar committee also wanted to make sure bulshada tarqadu waxa doonayna hubiyaan dad shaqaala oo mashqada soo marka waxaan ku samaynay sanadda waa inay ballanqaad baa jirta shaqadaas aystanaato kuwa iskuulladeena, marka waxa ay sunana inaan dib hadal uga helo sidii maalmaha ciidaha iyo waxyaal lagu dhaqmayo maaha wax walwal oo khaasoo doorasho weyn, laakiin waxa weye walwalka laga qabo qoysasku ay u baahanayeen caruurta waayo maalintaas iyo warwalaha jirta waxyaalaha qaarkood iskuulladu waxa inaan rabayno ammaanku inuu sugan yahay dhismaha markay ardaydu joogaan. We've had some great conversations with waxaa jirtay hadal fiican baan la yeelanay oon ugu mahadcelinayno hogaamintooda dhakhtar Dean oo shaqo fiican qabtay. I would say what came out of waxa ka soo baxay waxa weeyaan oo arin degdega ardayda in iskuulka khaas ahaan waqtigan carqalada xanu ku joogo waxaa jirtay waqti ku saabsan ciid ku saabsan walwa codsiga bulshada in la ogaado maalmaha iyo asbuucda muhiimka u ah bulshadeenna, iyo waxaan jirto inay jirto sheekooyin alla inay dadka bulshada soomaalida oo u hololeynaya ciidaha in lagu daro ardayda tusaale khaas ahaana waxay lug ku leedahay ardaydeena karti la-aantooda inay qayb qaataan maalmahaas, iyo gabagabadii bulshada indiyaankuna waxay ka walsanayeen xidhiidta iskuulka maalinta dadka wadanka u dhashay, taasina waa maalin khaaso oo la tixgeliyo ciidooyinkeena haray si muhiimadda ay leedahay taariikhda Minneapolis ay u hirgalaan. So as we look to decision points and trade-offs, so markan go'aanka iyo waxyaalaha ka helayna trade-offka waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan xirfaha korqaadka bulshada iskuulka sanadka marka hore intaan iskuulka bilaabmi ka hor hadday iyo xitaa marka bartamaha iskuulka ama gabagabada iskuulka waxaan doonaya kooxda waxbarashada si khaas ah waxbarasho khaasa macluumaad khaas ah oo loo geliyo ardayda lagu caawiyo taladoodu waxa weeyaan taasi waa mid talow adag oo soo saarayna waxa weeyaan kooxooda xil saaran waxbarashada iyo kuwa saaran hirgelinta ama dardargelinta khidada ama istraatiijiga. So marka labada cisho lagu dara sanada dhexdeeda marka iskuulka sanada ayay waxooga kor dib u dhigaysaa. su-aasha labaad in la tacalina waxay ahayd in toban cisho raashashaanaya kabuur iyo dabay taasina waa in la caawiyo caruurta iskuulkeyga, taasina waxay ka dhigaysaa waa lagu darayaa taariikhda, taasi waxay ka hadlaysaa ardayda kaensa arday imaatinkooga iyo welwalka kamina macalimiintu inay waxyaal cusub markaa bilaabin sababtoo arday badan arday ka maqan yihiin fasalka, laakiin waxay sii dheeraynaysaa afarta cisho oo ugu badan bisha juun, taasina way dheeraynaysaa sanada, taasi waxay abuureysaa asbuuc kooban ardaydeena. Marka waxaan jecelahay inaan sheego toonseena in waxbarashada dadka macalimiinta inayna helin
لكن وين سامي كيالاتو لكي يابا إن شقة دي عادي غاين نجرين لكن so that أمري سين ومهم برمنا شقة علي مهم بوتيتاس so هدي أجرتو وحيالا لكن وحيالا مكسا إحتاء مكا عيتا سنة ماها اسكول مكا اسكول كالحرين مجرتو وحكا بلا ما سبتمبر لعدي دا جون سقال كيان وكودا مانيسا and we sit with 171 ka shawaye sanati so this is fairly consistent what so tani way la socota wixii sanad isna ugu dambeeyaan soo sameeyay inta talabaan wax weeyaan in lagu daro so model has it at the end of quarter 1 so see waxa weeyaan sadex bilood hore sadex bilood laba ugu daro so bisha september 6th ay noqonaysaa maanta ugu dambeysan waxa ay noqonaysaa june 17th keega labada cashana way isku xigan sadex bilood dhammaad keega so wali was commit ba noqonaysaa waxa ku dareena asbuuc markii sabar gaabno to sana 171 طلبات وحويان قدر البيديغا ما لكن ما تسكمل سوصل لبا معلمين تازين البروفيشنال ديبارمنت اللي هو يقانو وانتنا كترنو تسكر كالو حيرين رشجانا يا كبور ما انتنا يقانو وطل مربو وحايكا ديغيسا ما انت شقالا كالتب بشي العيدي لكن بشي الجون بك الدب وديغيسا شين التمكيه غير نقنيسا سمحنو ساما اردي وحان قدر نعم شكرا تاسو حكاني مسا بقولية تضباطن عشو and then the final this is a fourth scenario kabadi tani waxa weyn ah tulabada isho clerk taasna waxa samayn karsa ama wax ku taraysa ma sadaxad mar laba kuwaasi waxay ka soo baxayaan ma shaqooyin ka waxaan u qaniyay in ay eeg loo yaqaan iyo jimcaha bisha fasaxa wiqabo jacor san hore uu soo noqday hadana tani afar san isho waxa weyn taariikhda waxaan doonayaa cadeeyo waa ardayda ma shaqaalo ay ku san waa ardayda oo kaliya so for next steps marka talabada xigta ay waxa weeyaan waxa doonina guddiga in ay maalinta ka socda cod qaataan oo taa sheegtaan bulshada loo sheego oo marka la qoro oo la madbaceeyo iyo qandaraasyadii ardayda hogaamiyaasha qof hada sheegay miyaa jirtaa ama wada hadal miyaa jirtaa Thank you, Chair Allison. I appreciate the presentation. Well, taking a very complex topic in arin, arin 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 waxaan macallinka jiray iskuulka Minneapolis oo fasalkayga afartan ilaa shan cisho way ka maqnaay maqan yihiin so wax cusub ma samaynayno so waxa jecla caruurtan kusoo noqdan asruu macquul weeyaan anigu ta saddexaad baan jecelahay joyska saddexaad waan maadsanta waxaan rahadan aniguna dr aalamiin iyaduna wayna u cabsantay inuu iskuul ba dhicin maalmahaas muhiimka ah markay ardaydu ay maqan yihiin waan ka xasuusanaa inay qofkii ugu horeeyay arrintaas soo gudbisay wayna muhiim bay u tahay qoysaskeena iyo caawimaadooda waad mahadsantahay mar labaad inaad waxaan oo dhan macluumaad ka soo habayseen arrimahan waan u furanahay anu dhammaantood anugu waan jeclaynta saddexaad laakiin waxaan doonanay inaan nambar la soconno waayarinimadaydu dadku fikrado badan bay ka dhiibtaan khaas ahaan waxaan ugu mahadcelinay inay jirto bilo aad waxyaala noo furan oo adaga soo gudsa ama fursad u helno bulshada oonu fiirino oo taa macnaheedu aan fiirino oo marka aanu la xiriirno to discuss I know I appreciate that anwaan ku gumbandaqay waqtiga baan helayna anta dadka kale kala wadaaysano oo la wadaagno si aan codkoogana aanu muujino laakiin waxaan doonayaa hal arin oo suurtagal ka waxaan u jeedaa mid arrimahan ka mid ah salaasada MEA da soo mid iskuulka la tago isniintii
That seems to me that that would be a really lead to Tasima Umagamini Salem Mokata and Wahpan Adaid Imanan on Nagayaba in an infamine on a family. Tasadhat Amatafrat in a scumbiti way, Lakin, professional Lakin, and go further other Bakamakabal Lakin one or Arkaun or Taida. Thank you. Director Caprini. Director Caprini. Thank you. Thank you, Senior Officer. I too appreciate it. I'm going to have a really hard conversation with the Lord. She was over it. Or could be Bishop Lehdeda. Why has Susan a road to escape? So I think that's definitely a rin. In a cafe, not which with the Karawahan Jalai in a Labad Asbo, quite no Marka Kaboji, or Hadjer Dadan or Safra or Koskois or Utaga or Rabba in Hellas Bokosamea, where Kanis Hellas put in Logosamea. So I'm looking forward to having more. And go Hajalina Sheko, their Kalaya show, Ariko Kodadu, one Arkaya. Waxyaalahan aan waxa baynay u taneenay in ka hadlo si ziyada laakiin mar labaad anuu waxaan toonaynaa bal ka helo qoysasku waxay aragtidooda feeriyo marka ayse ay uga fahmaan ay uga dhargaan waxa ay fadhan bisha June 19kee taas waa saga xagaaga bartamiisa waa kulayl wiij soo wali waxaan isla dhisma fara badan oo rabno inaan air condition uga qaboojiyo uga sameeyno soo waxaan doonayaa inaan kula wadaago maasantay Dr. Ali thank you very much madam maasantay I just wanted to anna waxaan doonayaa kaliya kugu maadceliyo senior officer's telephone given us the presentation and sharing with us in ku anka no project haraba kaliya raado I thank you for this consideration and value in the feedback as well as the indigenous people that kibshada ma taariikhdooda waa muhiim look forward to see that waan jeeniyo ina arko this represents our values tani waxay matalaysaa qiimaha iyaga waan rajeeniyo ina arko accommodation takes place ina tolayka saqartan waad ma sadta director ali yes this board has been very focused on making sure that we have decisions based on our values. I would prefer to keep scenario one. In Southwest, you have Kenya. It does not Southwest have air conditioning. Samarkayan dib u riixayna arday dib baan u riixayna samarkii xagaagi mar alla marka arruurtan dhameystaan samarkii it might be the end of July waxay baan laga yaabaa inay noqoto July dhamaadkeegi samarkii oo dhanba uu baxay so I mean we have to be cognizant so markan wana ta yani kadigtoona aanu xaqiiqo ahaan ma waxa rabnaa inaan ardayna wax ku sameyno xanuun ba ku dhex jirna aanu waanogahay Dr. Caprini way tiri and then to ask them to taatan in la weydiiyo lagu codsado bisha 19keega bisha June you know for the children that have some of the school oo u baahan inay wax ka soo kabtaan marka fasaxa tii qaasan bisha July 4th hadana fasaxa ka dibay
taasi waa bishii august bayna waqtiga fursad u helaan inay nastaan haddana bil kadib wax ka yar haddana abshal sidbuc meelaha haddana iskuulka bay dib kusoo noqdeen bishii september soo marka waa inaan fahmno ardaydeena waxaa ku sameynayno markaan ka codsanay iskuulka ku dhex jiraanay juun bartamaheega oon xasuusno sidoo doctorka barina ay tiri inay jiraan dhismooyin aanan haysaninbaba qaboojeeyaan bisha juun 15-keegu waa waqti kulul weeye anigu waxaan odhan lahaa haddii hadayna jabnayn bedelin anigu tii koowaad ayaa ku dhaafi lahaa taasi maaha fikrad yani aad loo jecel yahay laakiin sheekadan haddii aan wada wadanno marmarka qaarkood waxaa jirta bil ayaan haysanaa laakiin haddii onan iskuulka dib ayaan u riixaynaa iskuulkii ardaydii iskuulka doonaya kasoo kabtaan wixii ka hadhay waxaa jirta barnaamijyo kale kuwaana dibba loo riixi doonaa haddii aan taa u baxno waxyaalo badan oo ardadaynu caadi ahaanay ka faa'iidaysanayeen ayaa dib u dhigaynaa sidaad ogtihiin meelmaha qaarkood ma furnaba xagaaga soo ardaydeenna kuma raaxaystaan faa'iidooyinkaygii wadamada kale ee magaalooyinka kale ay ku raaxaystaan waqtiga xagaaga taasina waxay abuurnaysaa inaan loosimin arrimaanmarkaamkuwixii ka dambeeya waa in aan taxgelino inay jirto meelo qaarkood magaalada ka mid ah oo ay khayraadkaa leh oo wax daboolka u wadaiyo khidmadaha samarka oo dhan iyo waxaa jira meelo ka mida magaalada oonan haysanin taasina waa sinaan la-aanta marka taana waa inaan ka yani digtoonaano arinta meesha aan taagannahay barnaamijka xagaaga iyo bulshadeena kala qaybsigeega saan dib isu riixayno samad academy sidaan idhi si aan u gaano meesha aan rabno dadka aan la shaqaynayno wadahadalka bulshada iyo banka maraykan u s bank iyo waxaa jirta meelo kale ardadeenu ka shaqeynaa siday taasi u saameynaysaa jadwalkoonii iyo sidee bay markaa ugu sameynayaan barnaamijka ay la shaqeyn ardadeena muhiimka waxaa jirta waxyaalo fara badan oo la taabani karo oon ka hadli karno laakiin aniga nafahoontayda waxaan oran lahaa maaha si aad u xun maaha arrintu marka aan isku dayno waxwaan saxaynaa laakiin aniga fahoontayda waxay noqonaysaa waa ta koowaad yaan marinta aan door biday waad mahadsan tahay jurday we're talking I mean I look at this and I'm excited I'm glad we have the month to discuss this and think about this on a bala ka fikirno waan laba dhinac diyaad la hadasho dadkan kamida bulshada ama dadka muslimka kamida waxa jirta go'aan ka gaaraan ku saabsan iskuulka inay ka yihiin ardayda waxa jirta ciidooyinkoogii ama waqti ama qofka haddii iskuulka jooga uu ka hadhayo fursadii qoyska la yar marka taas waxaan u wareegaynaa fasixii qaboojiyaha ama sprinka tani walwal ayay adigu tahay marka aragno innagoona ardaydii kor u qaadayna la xiriirkoogii sanada oo dhan waa laga yaabaa fasax dheer inay qaataan laakiin si aan hubino in uu dhismaheennu ay yeeshaan qaboojiyaha iyo shaqaalaha iskuulka waqtiga aanu aad baan uga farsanaa sheekada ka yeesho dr caprini waad maadsantay anigu tani waan dadejinaya animka mbay ku soo dhacday waa tayadii ugu horreysay een kala qayb qaatay guddiga waa waxyaalaha ka baqaya weeyaan intaanan imanin guddiga waxaan xasuusanayo sanado oon kor dib u soconnay oon fiirino 20 sannadood oo guddiga kulankiisa markii labaad aniga waxay ugu noqonaysaa nightmare inaan hadalka marka waxaan ujeeda waa muhiim dhammaanteen in aan 3 xagood kor kacano oon aan si ballaaran u fiirino waxaan samaynayno si aan u hubino inaan nahay inaannahay isku jir isku dar waa muhiim weeye dadka muhiim ba u tahay anan aqoonsano inaanan wax ka samasamayni karaynin aniguna waan jecelahay maalima ka haweeweynaya aan haysano iskuul sanada oo dhan laakiin fursada si aanu haysano waayo aragnimo fiican iyo fursad badan iskuulka taas oo tumaya taa jacaylka
لكن تاريخ دات فربدن واحد جرت فربدن بيكا قبان إميكا لكن واحد أراني كرم وحوي إميكا ديات واحد جرت الشيكا بدن يلقي يلندون أناك واليكو آنكيكا مقان تعربو أنهبو أنشوك زيادة كيش لكن واحد طواني تطبانين عندك إستو تصدحات إنك عندك إستو وننتاس وني هذا ما يعني وحا فايدة عما وحا يعني دوتكو أيك فايدة عما بخسارة برمركة قاركو وحنو جدا سيدة وقفية عم صبت بنيان بما النهاي وإنا وحدي رد سارنا نوريا إنك ونا سامعين لكن ساتري وإنا صدع كون أقلي أذكر كحوصي عد وحكاست وفيرسو ما هانيك ووكلي ودمانتين ودن ودما سنتاي دكتور أنسن I have a clarifying question. One of the questions that you just mentioned alternative scenarios, and I want to clarify that the thing we will be voting on next month is one of these three that we have been talking about correctly. Is that correct? So we should not be necessarily in I guess procedurally, logistically, like the thing that will be coming. Wahiya laha in hor imani doona ina ngoda ina bisha soo socoto wa mid kamida xiyaanan caawa fiireynaha wa sax weej. So thank you. Thank you superintendent. Next board members we're going to vote on a number of items. Marka dhow wax ayaan u qaad qaadin imika wa in la kubiyo agenda raligada oo kamid yahay waxyaalaha kamid ana la gooynaa kamidka iyo waxyaalaha ana la kala hayn qantaraaska hoggaamiyaha gudiga. Thank you. Is there a second? Thank you. Approval of consent agenda. Agenda. Is there any discussion? هذا المياه جرتا Dr. Arneson, very quickly, I just want to acknowledge and honor an old friend and colleague, a former school board member, Dr. Manan, that this is the month that we are approving all of our contracts for the Contracts for the Northern School, which is telling an important role that those schools play in helping our students in Minneapolis stay on track and graduate. Thank you. Thank you. Okay, seeing no further discussion, all in favor say aye. Aye. Any opposed say nay. That motion carries and the consent agenda is approved. Next is the resolution establishing priorities for the 2022-2023 budget. Director Caprini. Thank you. That motion has been moved and seconded. Is there any discussion? Seeing none, all in favor say aye. جديداً. Motion carries and the resolution is approved. والله أنصحي. Approval of the 2022 state legislative agenda. هذا نوع كهل لنا أنت. Which is labeled as resolution 2022-4. Thank you. That's been moved and seconded. Is there any discussion? متجرا واحد تشيا. Seeing none, all in favor say aye. متاجر سنتين. جديداً. The legislative agenda is approved. والله أنصحي. وما سنتين. Our final. Item is approved the 2021-2024. Arinta anada ansixinina. Teamsters Local 3. Wa arinta hada an ka hadlayna gudiga. Can I get a motion to approve this agreement? Ma ansixina. Thank you. Approval of the 2021-2024 collecting bargaining agreement. Arinta maaratay shaqaalaha gudoonkooda. Any discussion? Ma jira wax ka tashiya? Seeing none, all in favor say aye. Mutaageerteen. That motion carries. Well, asihi dhamaan tiin hawshaas. Final item is time for directors to give a brief update on committees that they chair. Marka gudoonka ayaa soo jeedinaya waxyaabaha kala faahfaahinta. Speak button if you have any updates. Hadii aad rayso wax soo jeedina, soo jeedi. Oh, thank you. I just wanted to make a quick comment about my time spent on the City Planning Commission. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii aan ka soo bartay gudoonka degmada. Why? What are they called, Ryan? My favorite word, Ryan. Multifamily. Well, I love that, but it's also Bill Form. That's always one of the. Arinta ay ka hadlaan. Every time you brought it up, I was like, I know what it is now. I love it. But I've seen so many developments happen throughout the city. Arinta ay ka hadlaan. Kind of. Horumarka bulshada. You know, a hand in voting on a lot of that. Oh, aan ka codi macnaha howlahaas. Hadda qayb kamid ma ihi arinta gudiga. It's actually a lot of fun and it's exciting. Waa arin wanaagsan wax badan laga barta. Mashaariicdaana sida ay u horumaraan waa wax badan laga barta.
And so there's a lot of development that's happening here on the north side. Dhinacan hadda galbeedkana waqooyigana waxba laga barta. Laakiin qayb ayaan ka noqday arrimahaas. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago arrintaas. Thank you. Mahadsan tahay. I want to let board members know that PI is planning Madame Makaska. Waxaan rabaa inaan u sheego gudoonka waxbarashada Madame Makaska inay jirto maalinta May 27-keeda si aan hawsha uga wada hadalo sida uu ogaada xasuusnaada maalinta. Without objection, I will now adjourn this meeting. Marka waan xirayaa kulankan. Dadka raba inay ka soo qayb galaan waa inay yimaadaan. Laakiin kulanka hadda waa xiran yahay. Waa inaad website-ka ka gashaan, kadibna board-ka aad imaataan. Good night, everybody. Waa mahadsantihiin.